odayaal salaadiin iyo waxgaradi weheliyaan dhallinyarada aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanada ceelafweyn ee garadag ayaa shir shireed ay ku qabteen magaalada hargeysa waxay fariin adag u direen komishinka doorashooyinka somalilan iyagoo sheegay in dhallinyaradii deegaankaasi ku jirtay ee aqoonyahanada aan waxba lagaga darin shaqaalaha loo qaadanaya qaadashada kaadhka codbixinta waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinku inay arrintaasi hoos u eegaan ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid a dhallinyarada deegaankaasi laakiin maanta waxay u adkaysan waayeen markii ay arkeen xuquuqdoodii la baalmarinayo oo waxa weeyaan aanay cadaalad darro ay ka dhacday halka ayaa maanta keentay halkan baaqaan dirayna waxa weeye waxay sameeyeen guddida komishinka qaranku inay dadkii aqoonyahaniinta ahaa ee waxu bartay gobolka gaar ahaan degmooyinka garadag iyo ceelafweyn in dhallinyartii ka soo jeeday la yidhaahdo kama shaqayn kartaan waxa weeye deegaankii waxu barateen taasoo loo aaneynayo in ay waxa weeye ay tageen gobollo kale oo ay ka soo barteen waxa weeye jaamacado gobollo kale ay tageen oo ah guddida komishinka qaranku waxay qaateen ama ay waxa weeye u qaateen kaalbedelkan iminka ee dhacaya dhallinyaro ka shaqaysa dhallinyartaas waxaa kooto loogu xiray jaamacadda ceer gaabo sidan ogeen jaamacadda ceer gaabona ma aha jaamacad waxa weeye arday fara badan ay dhigato dhallinyarta halkan joogta ama halkan fadhida waa dhallinyartii ka shaqaynaysay 2016-kii waxaweye diwaangelintii la qabtay waxayna ahaayeen markii imtixaanka ay galeen kuwii ugu sarreeyey maantana waxa la yidhi waxa weeye kama shaqayn kartaan gobolkii iyo deegaankii iyadoo laleeyahay jaamacado aan gobolka sanaag ahayn ayaa wax ka soo barateen taasina mid qabata ma aha ku wajahan yahay qaabka loo qiray shaqaalaha gobolka sanaag oo runtii anuu arno inaanu ahayn mid nacajibiyey oo ay guddida doorashooyinka komishinka qaranka doorashooyinka inay sida ugu hofan ee bulshada deegaankaasi raalli ku yihiin ay u wajahaan hanaanka shaqaalaqaashada gobolka waxaa halkaas ka hadlay xubno ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi anoo ku matelaya qurbajooga gobolka sanaag especially degmada ceelafweyn waxaan u aragnaa cabashada dhallinyartu sheegay inay tahay mid dhaba oo muuqatay waxa qure ee shaqadaa lagaga joojiyeyna waxa weeyaan jaamacadaha hargeysa iyo burco iyo camuudba waxbarasho u doonateen oo gobolkii wax kamayda dhigan inta lagu waasiiyey shaqadooda waa intaa marka waxaan leenahay guddiga komishanka doorashooyinku inay arrinkaa dib uga fiirsadaan waxaan ka caddaynaynaa arrinka guddida doorashooyinka qaranka somalilan arrinka ay ka sameeyeen nidaamka ay ku yidhaahdeen waxaa gelaya oo jaamacadda sanaag baa loo xidhay oo laga qaadanaya ardayda ardaydanina ay ka cabanayso ahaydna kuwii 2016-kii diiwaangelintii ka qayb qaatay ahaana kuwii ugu buundada sarreeyey arrinkaa waxaan u aragnaa arrin macquuliyaadka ka fog cadaaladda ka fog waa sanaag waxay wax u baranayaan inay sanaag u soo shaqo tagaan oo sanaag u galaan doorashada u galaan oo sanaag u shaqeeyaan meel soka guddidu meel soka wax ka eegaysaa meeshay ka eegayso waa dhowda waxaanu raacsannahay inamada soo ashkatooday ka horbayda doorkii horena saasay ahayd imtixaan bay galeen nambarada ugu horeeya bay galeen guul bay ka keeneen way idiin shaqeeyeen si wanaagsan bay u shaqeeyeen war hayna carqaladaydnina oo mushkilad haynagu beerina ismaan axmed ismaan star tv hargeysa